daawad yaa ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saara gambeelka furdaa wararkii ugu dambeeyey. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo loogu baaqay inuu toobad keeno kadib markii uu u gafay axaadiis rasuulka sallallahu calayhi wasallam laga soo xigtay isla markaasina saxiix ah, wadaaddada ugu caansan dalka Soomaaliya gaar ahaan Sheikh Cali Wajiis iyo Somo oo bartooda Facebook ama muuqaallo soo dhigay ay dignin culus u direen Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur isla markaasina la yiri diinta ayuu ku jeesjeesayaa, hase yeeshee in ninkaasi diinta uu ka baxay waqarka ayay u saaran tahay haddii uusan toobad keenin. Haddaba khilaaf xooggan oo iminka ka dhex aloosan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur iyo culimmada Soomaaliyeed, Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo ahaa in ay jiraan culimmo la difirayo xuquuqda haweenka isla markaasna ku tilmaamay inay yihiin kuwo caqli iyo diin yar, hase yeeshee ula jeedo culimmada Soomaaliyeed. Sheikh Cali Wajiis ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur horey loogu ogaa inuu aflagaadeeyo culimmada iyo madaxda talada hayso, balse uu hadda ku soo daray inuu ku jeesjeeso diinta Islaamka isagoo si isweydiiyey haddii ay arrintaasi ka tahay kursi jacayl iyo haddii ay ka tahay gaf aad u weyn. Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur aflagaadada culimmada iyo madaxda talada haysa waaba lagu ogaa inuu diinta ku jeesjeeso, ma kursi jacayl ayaa gaarsiiyey, ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebook-ga. Sheikh Cali Wajiis ayaa tilmaamay inaysan u jawaabin Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur markii uu culimmada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeeya dowladda, maadaama uu sheegay in ay ceydooda iyo ammaantooda aysan qadiyad u hayn, balse aysan aqbalin karin in hadalka rasuulka sallallahu calayhi wasallam lagu tilmaamay mid been abuur ah laguna jeesjeesay sida uu hadalka u dhigay, isla markaana arrintaasi ay tahay mid aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin, ayaa lagu yiri warbixinta. Sheikh Cali Wajiis ayaa yiri walaalkay markuu culimmada ku tilmaamay culimaa usulta annagu uma jawaabin, waayo annaga caydeena iyo ammaanteena qadiyad nooma aha, laakiin in qowlkii Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam lagu tilmaamo been laguna jeesjeeso waa arrin aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin. Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, adigaan imaqlaya ku sali Nebiga Muxamed sallallahu calayhi wasallam looma dulqaadan kara in halkaasi lagu aflagaadeeyo, ayaa warbixinta qaarkood lagu yiri. Haddaba Cabdiraxmaan weli jaanis toobad keen ah ayaa kuu furan, kasoo toobad keen murankaasi munkarkaasi ha noqon samaan rushdiga Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku sii daray Sheikha. Cabdiraxmaan ayaa dhowaan isagoo jarmarka kula hadlaya dadweynaha Soomaaliyeed sheegay in culimmada ay adeegsadeen xadiisyo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan la ogeyn meesha laga keenay, kuwaas oo sheegay inuu Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam sheegay in haweenka ay yihiin kuwa nusqaan ka ah dhanka akhliga iyo diinta. Xadiiskii Cabdiraxmaan diiday yahay ayaa waxaa si wada jir ah u soo wariyay Muslim iyo Bukhari, waxaana culimmada isku waafaqsan yihiin inuu yahay xadiidkaasi mid saxan oo Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam ku sugnaaday, wuxuuna ahaa sid sax ah isla markaasina lasoo boostigareeyey asigoo af carabi ku qoran. Xadiiskaasi oo lasoo boostigareeyey, hase yeeshee si aadamaysan usoo micnaynin, waxaa arrintaasi horey uga soo jawaabay Sheikh Somo uu Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur u sheegay inuu si degdeg ah u toobad keeno haddii kale oo go'aan ka soo saari doonaan culimmada Soomaaliyeed. Go'aankaasi oo laga yaabo inuu noqdo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur inuu beeniyey axaadiis ka sugnaatay rasuulka sallallahu calayhi wasallam, isla markaasina uu noqon doono nin kufriyey isla markaasina diinta ka baxay Nabigeena sallallahu calayhi wasallam. Axaadiis badan oo la sheegay ayaa waxaa la yiri qofkii hal axaadiis oo rasmi ah rumeeyo oo beeniya waxay la mid tahay asigoo gebi ahaanba beeniyey axaadiista. Haddii uu Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur axaadiiskan ama xadiiskan beeniyey waxay la mid tahay asigoo gebi ahaanba beeniyey, haddaba jaanis yar ayuu haystaa haddii uusan ka soo jawaabin ama uu ka toobad keenin si degdeg ah ayuu diinta uga baxayaa, ayaa lagu yiri. Haddaba wadaadadii iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur isku dhafan, maadaama xadiiska saxiixsan lasoo bandhigay, hase ahaatee la yiri xadiiskaasi waa saxiix, Cabdiraxmaan albaabka ayuu u furan yahay inuu toobad keeno. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay ama go'aan warka soo saartay duufaanta la saadaalinayo inay ka dhacdo gebi ahaanba gudaha Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka hadashay roobab duufaano wata oo laga cabsi qabo inay ka da'aan dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ay saadaalinayo in roobkaasi da'aan
saacadaha soo socda loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeri ah. Sidoo kale, wasaaradda ayaa sheegtay in heegan buuxda la geliyey dhammaan laamaha gurmadka degdega ah, jawaabidda xaaladda degdega ah, isla markaasina intooda badan lagu arkayay xarunta gobolka Banaadir oo lasoo dhoobay, kuwaas oo ka mid ahaayeen gawaarida debdemiska oo aad u badan, gawaarida gargaarka degdega ah sida ambalaasyada, iyo gawaarida booliska ah oo 24 saac shaqaynaya. Isla markaasina heegan la geliyey dhammaantood ayaa la arkayay muuqaal lasoo bandhigay barta Facebook ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, waxaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya sheegtay in 24 saac ee lasoo dhaafay uu tuulooyinka gaaraya 25 uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo dhammaan hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya isla markaana ay ugu horreyso Muqdisho ay ka da'een roobab geystay khasaarihii naf iyo maalba oo ahaa kii ugu xumaa abid oo ka dhaca magaalada Muqdisho, isla markaasina wadooyinkii aad u burburiyey, hase yeeshee dad nool oo biyahaasi qaadeen ayaa ku dhintay. Sidoo kale, dad badan ayaa ka barakacay biyahaasi isla markaasi markii ay guryahoodii kusoo dumeen. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar gambeelka furudda wararkii ugu dambeeyey oo nala joog. Isbuucii rajada doorashada 2020-ka iyo cabsida xisbiyada xamar qaarkood oo isa soo taraya isla markaane wadnaha farta ee ku hayaan Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, rajada farmaajo oo ah in iyo qof iyo codkiisa lagu kala baxo shacabka aysan mar kale ka dhicin dalka Soomaaliya doorasho dadban, isla markaasina la leeyahay waa midii ugu sahlaneed tan iyo 1969-kii iminka la qabo lahaa, hase yeeshee xisbiyada qaar oo wadnaha farta ku haya cabsina ka muujinaya beesha caalamkana mid ula kulmaya, 50 sano kadib ayay dadka Soomaaliyeed u muuqatay yididiilo rajo weyn ah in ay mar labaad ku guuleystan karaan doorasho qof iyo codkiisa ah. Dhacdooyinkii isbuucii ugu dambeeyey bishii Noofeembar ayaa dhaliyay fursad aan horay u dhicin oo muujinaya in guusha doorashada qof iyo codkiisa ah ee ka dhacda degayga Soomaaliyeed sanadda 2021-ka kadib doorashadii qof iyo codkiisa ee baarlamaanka 1969-kii waxaana ka mid ah fursadahaasi. Haddaba, qodobadani faahfaahin dheer laga bixiyay ayaa waxaa ka ay ka mid yihiin 6-7 qodob oo fursad ah. 1. Kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka iyo ballanqaadkoodii in ay degdeg ku ansixiyaan sharciga doorashada iyo qabyatirka dastuurkii gumeelgaarka ahaa. 2. Sharciga doorashada oo ka soo dhammaaday golaha wasiirada iyo guddiga horseedkii baarlamaanka una baahan kaliya ansixinta iyo fulinta. 3. Guddiyadii qabyatirka dastuurka oo soo gudbiyay jadwalkiisa dhammaystirka hawshooda wacadna ku maray in ay baarlamaanka ka ansixin doonaan kalfadhigaasi. 4. Guddigii doorashada qaranka oo qorshihiisa doorasho ku soo bandhigay kulankii golaha ammaanka ee New York kana ballan qaaday kulanka hortiisa in ay qabanayaan doorasho qof iyo codkiisa ah sanadda 2021-ka, arrintaasina ay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. 5. Xukuumadda Soomaaliya oo ballan qaaday in ay bixinayso qoondada ugu soo aaday kharashka doorashada oo dhan $7 million Mareykanka, dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya oo ballan qaaday in ay bixinayaan inta ka dhiman kharashaadkaasi. 6. Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay la tashiyo saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo xisbiyada ku meel gaarka ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta doorasho qof iyo codkiisa ah. 7. Beesha caalamka danayaasha arrimaha Soomaaliya oo caddeeyay in ay arrimaha doorashada ugu dambeyn doonaan dowladda Soomaaliya. Haddaba, fursadaha kadib waxaa cabsi muujiyey xisbiyada xisbiyada siyaasadda ee aan weli xamar ka bixin qaarkood iyaga oo aan caddeynin sababta cabsidooda markii laga reebo in ay barteen doorasho dadban. Qodobka B, siyaasiyiin iyo xildhibaano kuraas ku helay doorasho dadban oo ka baqaya in ay waayaan doorashadii tooska, isla markaasina awl ku qaraabo jiray malaayiin dollar inay ku bixiyaan kursigooda 20 sanana iska haysteen, ayaa iminka cabsi xoogan waxay ka qabaan in doorasho toosa haddii la helo kursigooda ay waayaan, waxayna doonayaan doorasho dadban. Qodobka C, beelo iyo gobollo qaar oo ku caanamaalay 4.5 oo ku helay sedbursi siyaasadeed kana baqaya in ay waayaan kuraas ay haysteen 20 sano oo xiriir ah. Haddaba, dadka saamilayda gaar ahaan dhalinyarada oo haysta fursadaas ay ku dhici karto doorasho qof iyo codkiisa ah ma aqbali doonaa in mar kale uu ka laabto doorasho dadban iyo 4.5.
hase yeeshee arrinta aniga oo laleeyahay waxay fursad u noqotay dhallinyarada soomaaliyeed, maadaama iminka haddii la dhaho qof walba tooskiisa ay shacabka soomaaliyeed la horgeyi doono, hase yeeshee shacabka soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ayaa maanta nin oday ah, nin shacab ah, nin dhallinyaro ah, hadday isa soo ag istaagaan maanta loogu shubaya nin dhallinyaro ah. Haddaba dadkii 20 sano ku xamaalan jiray doorashada dadban ayaa iminka dadka badan waxay u arkaan inay daaqadda ka baxayaan. Sidoo kale 4.5 ayaa daaqadda ka baxayso oo doorasho toos ah ummadda soomaaliyeed wada raalli ka yihiin ayaa la gelayaa. Halkaa naga daawanaysaa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.